عبد الكريم احمد موجه ان دير بلد ديبو بلاباي ما شاء الله تي قف ولو بو دنكا قبو او دبدنا غورغاغا هورتيسا كوبير جيت فيعن ان كلا قيب قادو هور سوتكا دولته هوسه اي سونايا ما شاء الله عبد الكريم الله يبينو سودري قف ولو بخلك اسسار غورغاغا هورتيسا هاجاجي جيت كوبير قشنكا اسكا قاد een maalintii qaaliga hay'ad ee qarankana way soo socotay bulshada reer Soomaaliland ee karaamada leh waxaan leeyahay xilku idinku isaar idin saaran yahay waxa la idin ka rabaa gacanna ku dabaaldaga gacanna dalkiina ku difaaca gacanna geedka ku beera aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya masaakeena sabu yeesho dadka kala shaqeynaya maayirka caasimada oo ganacsada kamida caasimada Hargeysa aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa ee uu hoggaaminayo maayirka caasimada Hargeysa oo waxan ku wada caasimada Hargeysa u bedelay Camp David oo waxan ku wada Ilaahay fadligiisa waxan ku wada quruxda aanu daawanayno meel kasta maayirka caasimada Ilaahay idimkiisa waxan ka baraya inuu meesha hemigiisu meesha iyo meel ka sareysa Ilaahay u sii gaarsiyo waay Soomaalidu waa diinteen waxa shaqada dadkiina marqaatiin marqaati weyn hayo ka marqaati ka ana caasimada Hargeysa waxa laga qabtay in runta waxan ku la sheego oo la isgarab taago oo maayirka caasimada iyo golaha deegaanka ee hoggaaminayo wax qabadka ay ku talaabsadeen ee dhabta ay sida realityga maaha illusionis waa reality maanta waxa arkaysa dooxii Hargeysa gudaafada ka soo baxda waxay soo gaarisay suuqyada Hargeysa qudheelada waxba laguma cun jirin maanta waxaad moodaa masaajidibaad ayaad moodaa Ilaahay fadligiisa waa lagu tukanaya marka waxaan leeyahay shacabka Hargeysa waa cidda wax qabanaysa isgarab taaga waar waxaan leeyahay golaha deegaanka caasimada Hargeysa waxa ku shaqeynaya inaga cashuurta bixina inaga oo waxaan ku isgarab taagna oo nin walba cashuurta lagu leeyahay uu bixiyo kii ganacsiga cashuurta la soo cararo taasay ku shaqeyn karayaan laakiin haddana cashuurta haysana bixin kari maayaan intaas iyagana hiil u ah waxaan leeyahay isgarab taago qaranka Soomaaliya wuu guuleysanayaa meel kasta uu joogaba marka waxaan leeyahay golaha deegaanka 30 sano ee Hargeysa 23 sano Hargeysa aan ku jirnay maanta inta golahaasi qabteen waa dalkaasana waa kala bar caasimada Hargeysa noqotay waxa la beerayaa dhirti waxa beeray maayirka iyo golihiisa waa in la isgarab taago oo lala shaqeeyo golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa marka waa in lala shaqeeyo waa cashuurta la bixiyo dhirta beeristana ha laga shaqeeyo Hargeysa qurux badnaata waa gurigaaga qurux badnaada Hargeysa qurux badnaata waa caasimadaada qurux badnaata waxa la rabaa inay noqono caasimadaha adduunka taa ugu quruxda badan leh taa loo dalxiiska yimaado maayirka iyo golihiisana ha lala shaqeeyo